munaasabad lagu weeneeyay xiska sanadlaha ah ee cudurka cagaarshowga oo lagu qabtay maanta hoolka weyn jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sanad kasta 28-ka bisha July dunida waxaa laga xusaa oo loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee lagu talagalay sare u qaadida wacyiga cudurka cagaarshowga adduunka oo dhan, taasoo hirgelisay hay'adda caafimaadka adduunka. Waa maalin weyn oo qurumaha adduunka ee dadkooda ay ka wacyigeliyaan waxyeelada, halista, dhibaatada iyo sida loo sameyn karo kahortag. In ka badan 350 million oo qof ayaa la nool xanuunada ay sababaan fayras dhalyaasha caabuqa beerka, waxaa sanadkii u dhinta tiro ku dhow 1 million oo qof. Munaasabadan oo diiradda lagu saarayay khatarta cudurka cagaarshowga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda Banaadir, dhaqaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurada ku dhaca beerka ayaa sharaxay sida looga hortagi karo faafidda cudurkan khatarta ah. Qaarkood waa silent killer, maxaa yeelay goor ee yacni waxaa la yiraahdaa 70% ilaa 80% kansiiga markaan soo qaadano waa asymptomatic anecteric, oo haddaan sii jilciyo ah wax calaamad ma lahaanayo oo ma laha, indhihiina ma cagaaranayaan, calaamooyinkii kale ma laha. Gabi ahaan sida u socdo wuxuu arkayaa qofkii isagoo maraaya liver cirrhosis iyo ama chronic hepatitis ama liver beerku adkaado, caloosha biyo galeen ama kansarkiiba biigana waa saas oo kale, oo waa 100% waa contam baa la yihahdaa asymptomatic anecteric. Marka bacdamaa saas oo u yahay silent, khatarta ugu weyn marka maxay ka imaanaysaa? Marka waa detectionkii. Detectionka marka maxaa loo baahan yahay? Midda maanta wacyigelinteena ku abaarna maxay tahay? Waa early detection, in horey loo ogaado cudurkii intuusan dhibaatadii xadkeedii ay ballaaranin uusan gaarin waxyaabahan soo sheegayna. Marka maxaa loo baahan yahay early detectionka? Waxa ugu horreeya doorka weyn ka qaadanayo waa muxuu ahaayto horta wacyigelinta, wacyigelinta bulshadiina wacyigeliyo. Muxuu ahaayto, by the way, waxaan rabaa inaan ku soo darsado moderator in wacyigelinta cudurka cagaarshowga door weyn inuu ka qaato. Waxaana rabaa anuu hadda meeshaan aan iska sheegaynin, balse taariikhda ay xusayso cudurkan wacyigelintiisa, waxaana qofku ugu horreeyo bilaabay 1987 kolli ayaa waxaan u maleynaa screenka ku aragteen waxay tahay runtii waa taariikh fog waaye 87-dii, oon weliba sanad kastana aan xusno oo aan la qaybsado kollegayaashayda iyo jaamacaddayda. Sidoo kale Dr. Maxamed Maxamuud Fuje ayaa sheegay inay muhiim tahay qaadashada tallaalka cudurka cagaarshowga iyo in lagu dadaalo nadaafadda guud. Khataraha uu leeyahay waa cudur khatara weeye. Marka istaraatiijiyadu maxay tahay? Laba arrimood baan u kala qaadaynaa, kuwa waa kuwa la sheegay oo ku gudba afka iyo saxarada. Afka iyo saxarada kuwa ku gudba nadaafaday u baahan tahay, nadaafad shaqsiya, nadaafad guriga ah, iyo nadaafad bulshada ay u baahan tahay. Oo qofku waa inta la yaqaano gacmaha iska dhaqo, cuntada iska karkarto. Haddii maanta aan baarno musqulaheenna meelaha iskugu tagaan, haddaan baarno saxarada baarno, waa helaynaa hepatitis A iyo hepatitis E. Hepatitis E waliba khatarta uu leeyahay waxa weeye hooyada uur kale waa dilaa. Waxa ugu daran yahayse waxay tahay hooyada uur kale waa dilaa. Marka sidaas daraaddeed anu waxaan xusaa 1985-tii Gannat meel la yiraa Gannat oo qaxooti ay joogeen oo cudurku uu ka dilaacay, koleera ka dilaacday. Koleera marka daran waxaan aragnay hooyooyinku ay dhimanayaan. Baaritaankii la sameeyay hepatitis E ay soo saartay. Marka hepatitis E teeriya 1985 Soomaaliya waa ku jiray. See looga hortagaa hepatitis E? Waa nadaafaddaas waan ka hadlaynaa. Kuwa kale soo aadaynaa marka oo B-di iyo C-di ah. B-di iyo C-di iyo deltada D-di ah. Deerta iyadu mama noolaa kartaa haddaan biidu jirin. Marka biidu iyo siidaan ka soo qaadan. Biidu iyo siidu, biidu waxay leedahay tallaal. Sida haddaba aan ka wada dhawaajinna anaga dhammi, tallaalkaas marka in la qaato weeye waa muhiim. Wacyigelin la xiriirtana la sameeyo. Sidee lagu kala qaadaa? Professor Dufle waa sheegay, maanta dhammi ku celcelinayaa sida lagu kala qaado. Waa inaan marka aanu dhiigga iyo dhacaanka la baaro weeye. Marka halkaas waxay u baahan yahay universal precautions in la sameeyo. Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Maxamuud Biday, gudoomiyaha jaamacadda Banaadir. Runtii waxa weeye aad baan uga mahadcelinaynaa aqoonyahanka mataqaana aad ugu dadaalay wacyigelinta xanuunkan. Wuxuu ka mid yahay xanuunada loo yaqaan preventable disease,
وحنو رنتي وحوي قفكة هدي وقاتو تلالا لوجو تلاجلا حنونا متقنا لجهر تيكروي لكن وحوي أنت بدني ذاتك دبعت دقال أجر أودد يوم متقنا أقوم دري جرت أودد وحوي تلال كلام قاتو وحنو كيني كراها مركز دمبيتو يسكو بدل كرونيك ديزيز كاسو صوبا هيا إنه دبلوب غري وحلو يقانو نيو فورميشن أما كانسر كوي ما هذا بيركو كلا تودد كأدوول إنتان بركب رنتي وحيلتاي أقول يانكو حلوة بعيا وعتين أو ساكن وعجلين تكلية إذا شو كوبنا عن قل كان أو إشكوكين ما دين دقاتير في أقول يانك لكن الجارسين برشدة شدة أو غيب قاعدان لهاين لون الجارسين لهاين حنون كاني أو أه حنون ندى لقى هرسي كرتو إن لود دلاله أو لقاتو تلال هذا إن لقاتو ما تقنا إلمها الجيو حرمها إم سي أجي ده شيء تلال كيو قاتان الله يريو شو الله هلا ما تقنا برشو عفمات قبته هرمود ADSL بلاس و ادهو عصوبو كو سهلايا اناد كو حرناتو انترنت لي حوار ديريا افر يلاباتن كسا كو درسو ADSL بلاس و حكو سينايا لاين دي لاين اد كو لحريري كرتو اصحاب تادا قرابادا اما اد كو فولين كرتو هولا حفيس كاگا كاس او اي لسعوتو دقيقة دو فريئة حرموين كالدوان او قيمة جبن يا اناد صفو دو دقو حويلان كرتو حساب تادا موبايل كا وقار كم إذا فايدوينك أذيك إنترنت كهرموت ADSL بلاس قريغا حفيزك أما حرونت شركة دادا استعمال ADSL بلاس وكحرنو دون إذا